geeku waa taariikhda agoosta 3/2022 Arbacada amniga qabso ma aha shirkii golaha amniga dawladda koonfur galbeed sida caadiga ahayd oo isbuulaha maalin Arbacada luqabad jiray shirkaana geeku meeshii gudoomiyay ahaa wasiirka amniga dawladda koonfur galbeed mudane maxamed isaaq abdi may lako marti qaad ee ku qayb ku hayay geeka wasiir dawladda madaxtooyada dawladda koonfur galbeed iyo agaasimaha madaxtooyada dawladda koonfur galbeed saasoo kale shirkama ay ku qayb galay saraakiisha laamaha amniga oo NSK jar xoog dalka Soomaaliyeed booliska daraawiishta ATMIS iyo UK inta badan shirkama ay warbixin la ku dhageystay in saraakiishaas ay tii shirkaha ku qayb galay mayna ku warbixinaha howlgaladii muddooyinkan socday iyo diyaar garowga ciidamada iyo ku jiraan muddooyinkan iyo warbixin la ku dhageystay saasoo kale may warbixin la ku dhageystay qayb ku tirsan saraakiish saraakiil ku tirsan wasaaradda amniga oo yoona howlgal muddooyinkan safar aan ku bahaayeen degmooyinka gobolka Bay oo si loo soo biyaahay database iyo diiwaangelinta ciidanka daraawiisha dawladda koonfur galbeed si lan qaado howlgal oo wadajir ah oo lagu baacsado xoogaga nabadeedka Al-Shabaab oo dadka shacabka Soomaaliyeed ee dhiijo iyo diintiyo iyo dadnimada ay deegaanka ku duuleen si lan ku horseedo waan lan ku horay deegaanada guud ahaan koonfur galbeed iyo geeka shirkanta badan ku falanqeeyay shirkadaas oo kale meelanka ma hadnagay ciidamada oo har iyo habeen inteegan si amniga aan sugu lahaayeen guud ahaan koonfur galbeed waan aan la dagaalamin lahaayeen xoogaga nabadeedka Al-Shabaab iyo lan ku ma hadnagay saasoo kale shirka meelanka ma hadnagay ciidanka ATMIS oo mar walba garab surun meel eray ciidamada geesiyaasha oo iska jiraan daraawiish iyo boolis iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad suudan iska jiraan iyo mar walba garab istaag oo soo biyahayeen iyo idin lagu ma hanagay ugu dambeyn shirka ma ku dhamaaday meel eray in si wada jir oo la isku garab sado oo ciidamada dhamaan qaybasha shaldoon isku garab sadaayaan howlgal degdeg ah la qaado doona xoogaga nabadeedka Al-Shabaab oo duulaanka ka qaaday diinta dalka iyo dadnimada iyo dowladnimada Soomaali duulaanka ka qaadeen si weerar oo wada jir ah la qaado lahaayay shirka ee ugu dambeyn go'aan la hagaajiyay waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya